madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa qasriga madaxtooyada somalilan ku qaabilay safiir ku-xigeenka maraykanka ambastor tim tricl oo safar shaqo ku yimi jamhuuriyadda somalilan ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi waxauu warbixin ka siiyey safiirka xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan xaalada magaalada laascanood waxaa kale oo kulankan lagaga wada hadlay <muchas> dardargelinta xidhiidka wada shaqayneed ee labada dowladood waa somalilan <muchas> iyo maraykanka ah ee ka dhexeeya sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee mandaqadda geeska afrika sidoo kale safiirka maraykanku waxa uu kala hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo uu danaynayey sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadalladii xakadka ku yimi ee u dhexeeyay dowladaha somalilan iyo soomaaliya So kuwaasoo qorshahoodu yahay in dhowaan dib loo bilaabi doono ugu dambeyn kulankan waxauu ku soo dhammaaday safgarad buuxa waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kulanka uu la qaatay safiir ku-xigeenka maraykanka ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda di iyo iskaashiga caalamigai jamhuuriyadda somalilan docr ciise keyd maxamuud iyo wasiirka warfaafinta wacyigelintaiya dhaqanka ee jamhuuriyadda somalilan saleebaan yuusuf cali koore